حلق وامد آد أكلل برك عياشة كنول واحد الشناد يشين برالي دقمة كحدة أيها كسوغان حالات بن آد النمو أو قطر تيد له داد كان ما هيستان وح أي عنان وح أي عبان يسيدو كلمي لا هرسدان وح ألسو قدبوناتي حالات بن آد النمو أو آد وادك وح أسي دير إن بلانقادة أسميسي هيادة WFB أو أها إن مدلح بلودة بالولي باعي العكسين سو أي سنسينين قاركود halka kuwa kalena ay siisay min hal bil oo kaliya muddo 7 bil ah ayaa laga joogaa dadkani ayaa waxa ay wajahayaan xaalada bini'aadnimo oo aad u adag waxa halkan ku sugan caruur waayeelo haween iyo sidoo kale dad kale oo qaba xanuuno kala duwan waxa ay maalin waliba ay isugu yimaadaan geedkan hoostiisa oo ay harsadaan si ay uga gabaasadaan qoraxda dhacaysa qaar ka mid ah dadkan oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay codsanayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan loola soo gaaro gargaar bini'aadnimo isla markaana WFB ay u soo fasaxdo lacagihii ay u ballanqaaday maadaama laga qaaday sawirro WFB waxaana siisay hal bil meeshii laf bilo laga filanaa hal bil la siiyey dhibaa quwaa soonka saasa ku dhaafnay banaatina haasha hoobkan da ay oraxdan oraxda fidhina WFB maxaa ku oosanaa intay waxna siisay ba'yaal iyo waxkaas raashin nisis anko osna dawli af bi waxaan noo balan qaantay inaan lacag nasiinayso oo qoti aan lagu siinayso quruxdan kulaalkeed baca ma haysan wax dhaqmeysan saastayna gacmihii waan wasa qaysi sabar kale ma gali kartaan lahay ayadan lix bil aan balan qaantay hal bil bas aan nasiis dhibka ma haysta intaas dadkii qoxooti way waa soo barkaceen meel ay ku harsadaan ma lahan quruxdan kulaalkeed aan fadhiina badar ma haysan biyo ma haysan dhibkaas qabna saaxiib waxaan u sanaynaa horta lacag horta nolol bal qaad inaan sanaynaa waa dadku wareys inta kale badar iyo baac in la siiyo rabna wax la'aan baa na hayso wax u na haysana male hooyin iyo harsi midna ma haysana cunto ma haysana gaajo rafaad silca iskaaga joognaa bishii soona rabadaan hadda la soo mooda dhex nool sii male hay'ad waxay noo ballan qaaday lix bilood ina nool sii hal bil basaa nool sii wax kale nool sii male macnaha nolosheen macnaha iskuma toosano nolol xun baa na hayso hooyin ma haysano cunto ma haysano waxaan cuseynaa gargaar degdeg ina noola soo gaaraan oo macnaha gargaar bini aadanimo inay noo furaan wax unugu haysano male macnaha xanuun baa noo sii dheer wax aan haysano male rafaadaa noo sii dheer hooyin ma haysano ergel fiican ma haysano macnaha wax la'aan baa na hayso xanuunaa noo sii dheer ma kasti inay noola soo gaarta aan jecelnahay haddoo ilaahay yiraaho waa dhibaataysannahay annaka barakacan ku soo baxnay alxamdulilaahi lix biloodaan naga ballan qaaday hal biloodaan naga siiyey wax kale noola soo noqda bishaan kulatada waxaan haysana ma jirto waa dhibaataysannahay haddaraad roobka u da-ay korkayna buu ku dhacay hadda alxamdulilaahi bukurey iyo alxamdulilahi jabajaban ku noolnay hadda bukureyda waa iska caddaatay waxaan cuuna ma laha waa bixayna waa soo wareegayna alxamdulilah hadda wax soo helna waa owlaadayna waa u korsayna haddan wax soo waayana si ilaahay noo qabtaan iskiiga seexayna waxaan dalbanaynaa google ku seexaan waxaan dalbanaynaa bacdii kor la saar lahaa waxaan cabasho ka nahay hay-adda WFB ee sawiro naga qaaday noona ballanqaaday in lix bilood ay sawir lacag nagu siinayso hal bil ka mid ah ayaa liisii sawirkii shan bilood way iga maqan tahay muddo 7 biloodana shaqadii way istaagtaa laleeyahay wax naloo soo wadane ma laha xaaladda halkan dadkan ku nool waa xaalad aad u liidato xooggooday ku noolaayeen xooggoodii waxba ku waayeen dadkii haweenka dhardhaqiday aadayeen iyo bukurey ay soo gureen bukureydii beerihii way ka dhammaatay male geedka cagaarana la cuno dhardhaqidiina dadkii khasaaladay gateen waxay leeyihiin reer magaala ay noqteen khasaaladaan annagu haysanaa wax dhar noo dhaqo uma baahnin marka caqabadaasana haysato dhibaatadaasana haysato waxaan dalbanaynaa ballankii nalaga qaaday ee fareena lagu wasaqeeyey ee WFB ay kaarkaas nagu siiday kaarkii wixii ay noogu ballan qaaday inay nagu siidaan ka codsanaynaa oo lixda bilood ee naloo ballan qaaday hal bil keliyana lagu siiyey shan bilna waa kulaanay waa ku qatanay marka waxay la mid tahay inaan lixdii bilna la siiyey inay WFB da lafteeda ay ka dhacsan tahay laga yaaba annaganoo hal bil keliyan ku qaadanay kaarkina waa wax kalena ma geli kartin inaan leeyahay farayna waa wasaqaysan yihiin Zikri Ahmed Muuse TV-ga Shabeelle Muqdisho Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.